Andres Iniesta ayaa farin xiiso leh u diray saaxiibkiisii hore ee xulka qaranka Spain iyo kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez kadib markii loo magacaabay tobraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Halyeyga Barcelona ee Andres Iniesta ayaa farin xiiso leh u diray saaxiibkiisii hore ee Xavi Hernandez oo la wareegay mas-uuliyadda shaqada tobarka ee kooxda Blaugrana isagoo bedelay Ronaldo Koeman. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmi ah u shaacisay in xilka macalinka kooxda ay u magacowday halyeegadii khadka dhexe ee Xavi Hernandez, iyaga oo rajo weyn ka qaba in uu ka saari doono xaaladda xun ay kooxdu ku jirto. Wargeyska Marca ee dalka Spain ayaa waxa uu shaaca ka qaaday wareysi uu bixiyey halyeega Barcelona ee Andres Iniesta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: "Waxaan nasiib wacan u rajaynayaa Xavi iyo shaqadiisa cusub ee kooxda Barcelona. Xavi waa diyaar, waa mid karti u leh, waxa uuna tan buuxa u yahay shaqadiisa, taasina waa hubaal. Ma ahan oo kaliya inuu garanayo lamiisiya iyo kooxda, laakiin sidoo kale waxa uu diyaar u yahay taas. Tanina waa muhiim. Ma ahan kaliya inuu matalo ciyaaryahan ahaan, laakiin sidoo kale tababar ahaan wuu u diyaarsan yahay inuu wajaho caqabadan. Waxaan u rajaynayaa nasiibka adduunka oo dhan, waxaana ku qanacsanahay inuu fiicnaan doono sababtoo ah wuxuu diyaar u yahay xilligan adag. Aad ayuuna ugu faraxsan yahay inuu wajaho caqabadan. Waxaan u rajaynayaa in shuruudaha ay bislaadeen isagu si uu ugu guuleysto, waxaana u rajaynayaa wanaag oo dhan," ayuu hadalkiisa ku suuxiyey halyeegii hore ee kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Andres Iniesta. Si kastaba ahaatee, Xavi Hernandez ayaa looga fadhiyay inuu qabto shaqo badan oo ku saxayo hanaanka ay ku socoto kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo xilli ciyaareedkan dhibaato badan ay ka haysato horyaalka Spain, maadaama ay kaalin ka sagaalaad kaga jirto kala sarreynta La Liga iyadoo leh 17 dhibcood, 10 dhibcoodna ay ka hooseyso kooxda ay sida weyn u xafiiltamaan ee Real Madrid, oo ah kooxda kaalinka labaad kaga jirta horyaalka La Liga dalkaasi Spain.